السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان أرضيدا أنو كبهوني بهذا عين حياة ملك الكولج أونلاين ترينينج كورسز كان كورس كان إن شاء الله وحينو كجا هذا دونا وينو هرمنا عين أنو حوجا أد أنو وغشة كينو أونلاين ترينينج كون كستو وبهاي حوجا إن أد لوجو عليه أد أرضي لو فهنسيو kuna baahan tahay waxyaalaha qaar ina image la idinku soo daro insha Allah si aad u fahantaan idiguna soo gudbin doontaan qaybaha aad u baahantihiin in aad la idin ka caawiyo hadii la heerado course-kan waxa la dhada waa obstetric waxa aad u fahmi doontaan arday jaamacada dhigata qaybta caafimaadka dhigata sidoo kale ardayda kale ee secondary-gana waa qaadan karaan ardayda wuxuu aad muhiim ugu yahay jaamacada dhigata qaybta caafimaadka dhigata waa advanced life support of obstetric advanced life support igu meelo badan baa lagu train gareeyaa dadka meena si dadka loo caawin lahaa adeeg loo siin lahaa caawimaada oo xilliga emergency uu ku jiro weeyaan waxa jira trauma qof ay soo gaadho jug ay ku dhacdo ama baabuur la dhaco ama baaskiil la dhaco waxyaalahaas oo kale ay ku dhacnay degdeg si wax loogu qaban lahaa waxaa ka mid ah qof haddu shoog galo ama meel ku dhaco wadno istaago electric gaar baa loo siiyaa ka marka advanced life support igu wuxuu gaar u noqonayaa obstetric dumarka maamooyinka uurida dumarka uurka leh xilliga ay ku jiraan ay uurka ay leeyihiin ayuu common ku yahay waxyaalaha obstetric emergency-ga ku dhacay emergency-ga u gaarka waxaan kaga sheekayn doonaa insha Allah hadii la helo course-kan waxa idin daadihin doonaa insha Allah hadii la helo anigu ah Dr. Abdulqadir Tukale ayaa idin wadi doonaa insha Allah hadii la helo ku kooban yahay waxaan kaga hadli doonaa insha Allah hadii la helo 10 physiology change of pregnancy, pregnancy trimesters, early pregnancy bleeding, late pregnancy bleeding. Afarta lecture waxay ka mid yihiin waa phase 1 ka. Waxa kaga sheekeyn doonaa kow waxyaalaha isbeddelka ku dhacay maamulka xilliga uurka yeelato. Casharkan wuxuu ka hadli doonaa maamada maamo uur leh ama gabadh uur leh oo uureya oo xaamil ah isbeddel ku dhacaya emergency ku dhacaya dhammaan xanuunada la kulmi kara u badan yihiin kuwa emergency ah ana ka mid tahay dhiigga ka imanaya marka xilliyada uu xeelada waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah hadii la yiraahdo Facebook-ka wuxuu ka kooban yahay isbeddelka ku dhacay dabiiciga ah physiological change-ka ku dhacay maana hada jirku isbeddelka uu la imanayo xilliga gabadhu uur yeelato dhacana badan ba jirka is beddelaya xubno badan ba shaqadooda is beddelaysa shaqooyinka is beddelaya xubnaha jirka is ku beddelayaan waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah hadii la yiraahdo sidoo kale waxaan kaga sheekeyn doonaa pregnancy trimesters ki mid uurida bilaal isku qaada inagu inta badan Soomaali waxa isticmaala gabadhu waa 8 bilood waa 7 bilood waa bil waa 2 bilood bilay uu isticmaala laakiin sida saxda weeks bar isticmaala week bar isticmaali doona insha Allah hadii la raado weega gana waxa loo baahan yahay la fahantaan marka la leenay 2 week marka la leenay 4 week 4 weeks ina bil tahay la fahantaan 6 weeks marka raado waa bil iyo laba week buu noqonaya marka bil iyo barbay noqonaysaa saas hay isticmaala waa trimesters-ku waxaan kaga sheekeyn doonaa insha Allah saddex qaybood waa loo qaybiyaa xilliyada maamada uurka leedahay saddexda bilood hore waa trimester 1 saddexda bilood dhexe waa trimester 2 saddexda bilood ugu dambeeyna waa trimester 3 marka xadhanaya waa first trimester second trimester iyo third trimester ka trimesters-ka qaabkaasan uga sheekeyn doonaa insha Allah hadii la raado waxaan xog ku saari doonaa isbeddelada ku dhacay ilmaha yar xilliga saddex bilood hore ku jiro saddex bilood dhexe iyo saddex bilood ugu dambeeyay maxaa iska bedelay suduu abuurmaya ilmaha yar abuurkiisu xubnuhu soo abuurmayaan iyo bil kasta wixii ku soo kordhay waxaan ka filaynaa marka ilmaha yar iyo maamada wixii loo qaban lahaa early pregnancy bleeding waxaan uga sheekeyn doonaa insha Allah hadii la raado bilaha hore markay maamada ku jirto ama gabadha uurka leh ku jirto dhiig waxa ka imanaya dhiiga ka imanaya noocyadu yahay iyo xanuunada dhiigada ku keeni kara iyo waxyaalaha aan u qaban karno marka xilliyada ay ku jirto waxa kale oo ka sheekeynayna late pregnancy bleeding waqtiyada dambe bilaha ugu dambeeya markay ku jirto dhiiga ka imanayana marka maxaa sababaya iyo sababu u dhici doona insha Allah hadii la helo waynu kaga sheekeyn doona phase 2 waxaanu kaga sheekeyn doona preterm ereyada meesha ku qoran qaarkood waxa u baahan yihiin in la isla fahmo waan sheegi doonaa casharka kood bay lagu jiraan inay ereyada qaabka loo isticmaalayo iyo micnaha ay leeyihiin waxyaalaha terminology-ga waan sheegi doonaa insha Allah dibadda phase 2 waxaan ka hadli doonaa preterm labor
maamo aan sidkeedii dhammaan, iyadoo sidkeedii dhammaysa inay foosho qabanayso. Haddii foosha ay timaadana ilmihii wuu soo u dhalanayaa moogta preterm labor, qaabkii loo caawin lahaa hadday xaaladda ku timaado. Laba, premature rupture of membrane, premature rupture of membrane, in xuubka ilmaha haya ee xuubka ilmaha uu ku dahaaran yahay uu dilaac sameeyo isagoo birmatuur ah oona xilliga loogu talagalay gaarin buu dilaacayaa. Rupture baa ku dhacay markaa idiriftirkeeda. Waxaan ka hadli doonaa normal labor, fooshi caadigii inay maamadu foolato iyo delivery-gii sidee u sameyn lahayd ee loo sameynayo si normal ah iyadoon wax dhibaata ayna jirin. Phase 3 waxaan ka hadlaynaa obstetric labor, maamo fooshi ku jirta laakiin qaabkii loo dhalayay wax ka qaldan yihiin, ama ilmaha ha noqdo ama iyada awooddeeda ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa balfiga ama meesha ilmuhu soo maraya kanaalka soo maraya ha noqoto. Aduu waxaan ka hadli doonaa insha allah haddii la dhaho maxaa ka dhigi kara ina mamadu ay dhali weydo. Markaa hadhow tali ku kalifi kara xataa ina section loo sameeyo oo qalin loo sameeyo lagu qalo ilmihii, ama fooshida ay dheeraato. Fooshida haday dheeraatana laba nooc baa wax la sameeyaa: mid inaynu caawino oo foosha caawimaad nooga baahan tahay, waataynagu xigta assistive vaginal delivery. Maamudu dhali kartaa toos buu usoo maraya kanaalkii, wuu soo marayaa laakiin waxaa u baahan tahay gargaar iyo taageero u baahan tahay, waa assistive vaginal delivery. Haddii taa lagu kari waayena waxa u baahan tahay qalliin iyo operation loo diyaariyo. Markaa waxaa kale ku dhigan doonaa postpartum hemorrhage, maamudu markay umusho ay dhasho dhiigbaxa ka yimaada idiriftirkeeda, sidee loola tacaalo waxyaalaha sababa, iyo emergency markay nagu dhaco qaabkan waxu qabanayno. Saddexdaa fase baynu kaga sheekayn doonaa allah haddii la idhaahdo cashirkeenna. Waxaan ugu horeeya oo aynu xoogga saari doonaa insha allah haddii ilaahay ugu dareenno ogolaado physiologiga, anatomy physiology of pregnancy, si hadda arkaysaan isbeddelka ku dhacaya maamada uurka leh ama system kasta jirka ku dhacaya. Waa jirkan system yuu leeyahay, waxaa ka mid ah cardiovascular system, waxaa ka mid ah respiratory system, waxaa ka mid ah urinary system, system kasta oo jirkeena ka mid ah maamada marka uur yeelato isbeddel baa ku dhacaya. Sababtuna waxay tahay dheecaanada jirkeeda isbedelaya, ilmaha soo koraya, dheecaanada ay soo saarayaan ilmo galeenka iyo uxaansidaha iyo ay soo saarayaan ee ovariga iyo uteruska ay soo saarayaan ayaa sabab u noqonaya markaa in isbeddel ku yimaado. Markaa xoogaynta kooban waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha markaa la rabo in xog dhammaystiran laga helo maamooyinka uurka leh. Waxaa la yidhahdaa wax jirta history in laga qaado warbixin, wareysi, interview laga qaadayo, qaabka loo wareysanayo. Markaa dumarka uurida leh qaabka loo wareysto waa gaar, gabadha aan la qabin ama gabadha la qabo ee u xanuunsanaysa si gabadhnimo aan uur lahayn isla xilliga aan uur lahayn baynu kolojka history baynu ka qadaynaa, oo history gaar aynu ka qaadaynaa. Markaa laakiin waxaa muhiima oo ay ka wada siman yihiin dhammaantood, waxay ka wada siman yihiin imrob la ogaada yeerka. Markaa laga hadlayo obstetriga, laga hadlayo inaan ogaano kulbarka sanadka ee ku jirto, locationka halka ay degan tahay, mode of delivery-ga sida u dhashay, duration of labor, iyo markasta fulinaysa foosha, waqti ay ku qaadatay ma foosha ma ku raagtay mise ay tahay, iyo qaabka ay u dhashay, delivery-ga u sameysay. Okay, gestational age-ka waxaa laga doonaa sidka ilmaha, ilmo kasta oo ay dhashay sidkii isugu ahaa intuu ku dhashay, bearers weight-kii, miisaanka ku dhashay ilmo kasta oo ay dhashay. Waxyaalahaas waa information loogu talagalay in lagu ogaado warbixin lagaga helo maamada markay uurka ay leedahay. Markaa erigan in rabaa inay difensiyo gravidity waxa dhahdaa waa total number of pregnancy waxaa lagu jeednaa inta jeer ay uur yeelatay maamada. For example, tusaale aynu siinaya, waxaa jirta hooyo afar ciyaara guriga u jooga. Okay, laba way ka dhinteen, halna hadday uur leedahay. Afar baa guriga u jooga, labana way ka dhinteen, waa lix. Midna hadday uur leedahay waa toddoba. Hal ilman uu kasoo daatay oo u dilaacay ilmahaas. Markaa waxaan odhanay markaa afar guriga u joogaan, laba way ka dhinteen, midna hadday uur kasoo leedahay waa sideed, ilmana uu ka dilaacay sagaal jeer bay uur qaaday. Markaa mar kasta waxaa la tirinayaa inta jeer ee caloosheeda ilmo galay, ee uteruskeeda ilmo ku abuurmay, weliba ilmo ka weyn 20 week uu ku abuurmay. Markaa
waxaa loo dhahay markaa graafilite, graafila 9 baan odhayna maamulaas, ma isla fahmi, graafila 9 mana inta jeer uur yeelato, labada dhinta marka laga reebo iyo abortion marka laga reebo iyo kan hadda uurka ay ku sido, imisa guriga u jooga u nool, 4 baariti baan odhayna markaa. Waa baariti wax kale maaha, baaritigu waa inta qof ee nool ee ilmo nool u joogta ee guriga u nool ee xayi ah baan odhayna baariti baan odhayna. Graafila waxay kaga duwan tahay, waa inta jeer ay uur yeelatay ee xaamilo noqotay baa la tirinaya markaa. Okay, T waxaa loo soo gaabsadaa inta badan waa term, eriga term baa loo isticmaalaa. Term macnihiisu maxay tahay? Waa events inta badan ilmaha ay hadduu ku dhasho more than 37 weeks, waa ilmo sidkiisa dhamaaday, waa term sidkiisa baa dhamaaday. Waxaa la oranayaa maamadani waxay ku jirtaa bishii inuu bilayno isticmaalo bishii 9aad, sidkeedu dhamaaday, waa term markaa, waa term, waa maamo term. Laakiin marka weeks la isticmaalayo more than 37 weeks, wixii ka badan 37 weeks baa la oranayaa, waa term. B waxaa loo soo gaabay waa primature. Primature micnaheedu waxa weeyaan ilmaha weli ma gaadhin sidkiisii, ma dhammaysan, wuxuu u dhexeeyaa markaa 20 to 37 weeks buu dhexeeya maas, 20 week ilaa 30 week ilmaha u dhexeeya waa primature hadduu ku dhasho markaa. Eeda waxaa loo soo gaabayaa abortion, abortion waa la soo gaabayaa, abortion, abortion baa la soo gaabayaa. L waxaa loo soo gaabinayaa waa number of living children, inta ilmo u noolba L loo soo gaabinayaa. Calaamadaha nambarada marka waxaynu sheegay xarfahaasi graafida maxaan sheegnay, graafida waxaa la leeyahay maamada marka history waxta laga qaadayo ee la sheegay ta jeer uur yar kaanaya waa graafida 9 baan idhi, graafida 9 baara 4 waa lanayna abortion suha waa 1 abortion 1 imisa ka dhimatay, still periodkana 2 ka dhintay, laakiin hooyada uurkeeda mana waa 9 jeer bay uur qaaday soo ma, imisa hadda u nool, 4 baa u nool, waa baaritigii inta u nool, saasaa loo xisaabiya marka lanayna. Calaamada meesha nagu qoro waxa weyn calaamada lagu garto in qof uur leeyahay pregnancy ay gabdho tahay, diagnosis of pregnancy waxaa lagu gartaa erigan qaabka lagu dhawaaqay ofiisada aminuria lanay, aminuria xalama caadada meesha ka baxaysa mensiski ama menstrual cycle-kiiba la waayaya, haddii gabadhu ay weydo menstrual cycle-ka ama meesha uu ka baxo mensiski ay caadada ay weydo, saddex shay baa laga fikiraa. Kow, in iyada structure-ka jirkeeda iyo dhismaha ilaahay uu abuuray wax ka qaldan yihiin. Laba, in hormoonada jirka dhacaanku soo saarayaan ay soo saarayaan iyo dhacaanada wax ka khaldayeen. Saddex, inay pregnancy ta ay tahay. Waxaa ugu horreeya marka koowaad laga fikiray waa pregnancy, inay uur ay leedahay maamo gabadhaasi ay xaamila tahay, wixii ku xigaa laga fikiri doonaa, laakiin warka kooda kaasa laga fikiraya. Structure-ka marka laga sheekeynayo, haddii gabadhu ay sunnaha hore u yeelan jirtay, caadada ay hore u yeelan jirtay, okay, structure-keedu waa normal, mar bay yeelatay, laba yeelatay, okay, looma baahna, labadan kaa laga fikiraya. Ma hormoonada laga fikirayaa mise waa uur bay leedahay laga fikiraya, laakiin hadday weligeed ba ay yeelan, saddex shayba ay soo galayaan markaa. Okay, calaamada lagu yaqaano gabadhu marka uur yeelato waxaa kuwa waxaa kaa caadadii meesha inay ka baxdo, laba, yaralugo labolabo iyo matag inay yeelato, breast tenderness in breastiga manaasib inta badan ay yeeshaan, ay noqdaan kuwa damqanayo, damqasho yeeshaan, urinary frequency kaadida ku badata, daal inay yeelato markaa. Calaamadaas aada loogu gartaa hadday gabadhu ay xaamilo tahay. Haddii dhakhtar la eego oo xubinta taranka la exam gareeyo oo la eegana saddexdan calaamadood baa lagu arkaa, weliba iyadoo la eegayo weekiska ay ku jirto. Gudelin sign baa jira xidhaado cervixka ayaa wax noqonaya soft. Cervixka waxa lagu jeednaa hadda sawir ma haysto, sorry, inaan qalin ku sawirna ku fiinay. Waxay u baahan tahay markaa cervixka meel la idhaahdo oo ilma galeenka afkiisa hore, makaanka afkiisa hore way uu adag yahay, adkaanshaha lagu talagalay ilmaha dhowtal inuu xajiyo. Wuxuu noqonayaa xilliyada ay maamuda ay uurka yeelato gabadhaasi, wuxuu noqonayaa soft, buu noqonayaa wiiga afraad ilaa wiiga lixaad inta lagu jiro. Sidoo kale waxay imanayaa waxaa jaarigu ki sign waa blue color area-da xubinta taranka oo dhan ba dhammaad, waxaa noosa blue color noosa waa blue discoloration of the cervix iyo vagina area. Soft wax kale maaha, that time markay maamuda uur yeelato waxaa ku badanaya meesha xididada dhiigga soo qaaday faraha badan, meeshana waxaa isku bilaabaysaa barar baa imanaya, dhiig fara badan baa kusoo noqonaya, dhiigga waxaa kusoo noqonaya xididada veinska, veinkuna inta badan dhiiggaysa waa kalarkiisu waa blue, blue color buu noqonaya. Hagaada saani waxaa laga jirta iyadna common ku ah cervixka qeybtiisa xagga hore iyadna hanoo softna ma noqonaysa. Waxaa kale lagu yaqaanaa uterine enlargement, inay uterusku ballaadho oo enlarged noqdo markay aada u ballaadho dhamarka. Okay,
shay baadhada aynu sameyneyno ama kombiyuutaradkaan saarayno gabadha markaan rabno inaan ogaano inay uur leedahay iyo in kale. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan dheecaanka uu soo saarayo ilma galeenku ama makaanka uu soo saarayo ayaa la baadhaa, loo yaqaan beta ECG. Beta ECG daas inta badan haddii dhiigga laga baadho oo seramka laga baadho 9 days bay positive runs, maanta 9 bay positive runs. Haddaynu kaadida ka baadhna laakiin maxay noqonaysaa 28 days, after 28 days maanta sunnaha ugu dambeysa stiilatan cisho marka laga soo wareego maantii ugu dambeysay caadada ay yeelatay ee caadada ay ka meertay wixii ka wareego markaa stiilatan cisho kadib ayaa markaa laga arki karay positive ay noqonaysaa markaa laga helaya. Kan inta badan balaasma levelka marka la eego u dhabal garaysmaya maanta kowaad ilaa maanta labaad ayuu aada u dhabal garaysmaya. Wuxuu ugu sarreynayaa marka la baadho baadhitaan lagu sameeyo maan 8 to 10 weeks buu markaa noqonaya. Wixii taa ka dambeeya masoonaya hoos buu soo dhacaya anti delivery ilaa maamuhu ay ka dhalaysa markaa kombiyuutarka la saaro. Maamooyinka ama gabadha marka uurka leedahay laba noocaa la saaraa, mid caloosha dusheeda laga saaraa oo saasaa lagu qabtaa caloosha dusheeda, midna xubinta taranka laga soo gashaa. Xubinta taranka laga gelinayo toos wax loo gelinaya waa transvaginal baladhada, waa transvaginal. Waxaa la gaarsiinaya ilaa iyo cervixka la gaarsiinaya, xagga vaginaha laga gelinayaa toos baa la wadayaa, waxay gaarsiinaya cervixka la gaarsiinaya. Wuxuu noo sheegayaa kaasi inta badan 5 weeks markuu ilmuhu marayo caloosha ku jiro 5 weeks waa bil iyo week markuu marayo, wuxuu ku tusayaa gestational sagin abuurayn. Gestational sag waxa dhada waa barta uu ilmuhu ilma galeenka ka qabsanayo, saaga uu qabsanayo ayalanaya ayuu ku tusayaa. Markuu weega lixaad lagu jiro wuxuu ku tusayaa fetal ball, fetal ballkii cirifkii micnaha ilmaha yar ay ku tusayaa. 7 to 8 weeksna haartoonkii waa la dareemayaaba, ilmaha garaacisii wadnaha ay aada loo dareemaya, meesha laga dareemaya. Halka ka kale ee caloosha marka saa looga dulsaaro ay ugu horreysaba in ilmaha la dareemaba 6 to 8 weeks markuu ku jiro, 6 to 8 weeks baa laga dareemaya markuu ku jiro transabdominalka, haddii abdominka laga saaro iyo uterine pregnancy-ga markaa haasaa inta badan. Sharciga waxa laga negligence rule waa sharci la rabo maamada inaa lagu estimate gareeyo ama lagu saadaalin karo maalinta ay dhali karto ilmaha yar, maalinta ay ilmaha ay dhalayso markaa uurka ay sido ay dhalayso. Taa waxay noo fududeynayaa, waxa fudud ka dhigaya haddii la ogaado oo maamadu tahay ama gabadha tahay gabadh aqoon leh ama gabadh la socotay sunnihii xilliga ugu dambeysay iyo sunnaheegii la socotay waa kuu sheegi karta maalintii ugu dambeysay sunnaha ay yeelatay, waa la sheegi karaa markaa. Estimated date of delivery-ga EED baa la dhahdaa, EED-ga waxaa inta badan lagu saaraa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan the last menstrual period, maalintii ugu dambeysay ee sunnaha ay yeelatay, bisha intay ahayd, maalintay ahayd iyo bishii imisaad iyo sanadkii hadday kuu sheegto gabadhu, waa la sheegi karaa markaa, waa la soo saari karaa markaa. For example haddaan eegno waxaa la isticmaalaa qaacidan markasta gabadha kuu sheegato maalmaha ay kuu sheegto hadday ku tirahdo bisha 12-keedii, 12-keedii, 15-keedii, maalmahay sheegaysaa mugta maalmaha lagu sheegay 7 baa lagu darayaa, bisha ay kuu sheegtana 3 bilood baa laga jarayaa. Macnaha waxaa lagu sheegi karaa bishii 3-aad, bishii 4-aad, bishii 7-aad, waxyaalaasaa qofku ku sheegay 3 bilood baa ka jaraysaa. Isla sanad kale waxaa la sameynayaa waa plus 1. Plus 1 waxaa loo leeyahay waxaa laga yaabaa inay ku beeganto bisha sanadka kale marka inay isla gaadhaan baa laga yaabaa. Haddii isla sanadka unay ku dhammaanayso birthday-kiisana sanadka waxba kama bedelaysa markaa. Tusaale ahaan qofkaasi January buu ugu dambeysay, 12-kii January 2022 qofka ugu dambeysay. Then waxaan oranaynaa markaa January maadaama ay ahayd 12 January mar hadday ahayd 12 ahayd 12 baynu 7 ku daraynaa, maxay noqonaysaa 19. Okay, bishii koowaad 19 baan ka dhiganay, waan biirinay bishii koowaad maadaama ay marayso 3 bilood baa laga tirayaa, maxaan ka tirayna bishii koowaad, bisha 12-aad iyo bishii 11-aad, 3 bilood dib u laabanayna, maxay noqonaysaa October bay noqotay, bishii 10-aad bay noqotay taasaas markaa. Okay, bishii 10-aad 9 bilood baa u dhaxaysa isla sanadkii baynu ku jirnaa markaa, isma bedelay sanad 2002 noqonaya, lama bedelay. Soo taa loo bedelay waxa weeyaan bishii 9-aad, bishii 10-aad baa laga bilaabay ilaa bishii 10-aad, still waxaan ku dhex jirnaa
sanadkiiban weli ku dhex jirnay, isma bedelaysa. Markaan waxaan tahay hadba bilaha ay ku jirta, markaan weegiska eega iyo fernal height-ka inta yaa 12 week maamada markay ku jirto, wuxuu gaarayaa calosh, waxay gaaraysaa pubic symphysis ka inta badan, barta ugu hooseysa ee kaadhaysa dusheeda ayuu abaf noqonaya, xoogaa yar ka sarreynaya. Markaan 15 week markuu marayo, mid wuxuu noqonaya mid point between the pubic symphysis and umbilicus-ka, wuxuu dhexeynaya markaa kaadhaysa dusheeda iyo inta u dhexeysa xumbarta ayuu dhexeynaya. 20 week markaa joogana, wuxuu soo gaarayaa cadda umbilicus, xundurta dusheeda iyo ilmi makaanka soo gaaraya, ilaa intaas calosho taagnaanaysa oo kor usoo kacaysa. Markaan 28 weeks marka la joogo, 6 centimeter buu ka sarreynayaa xundurta. 32 weeks marka lagu jirana, 6 centimeter buu ka hooseynayaa lafta feeraha ay ku dhammaato. Sifeer brosaska waa lafta sakaarka miya la dhahdo, halkay ku beegan tahay. Sawir buu baahnaa inaad heshaan, laakiin insha allah sawir aan ka dhigi doono qeybaha dambe. 36 weeks markuu joogo, 2 centimeter buu ka hooseynaysana lafaha feeraha, qeybtan feeraha ugu hooseysa. 40 weeks markii maamada joogtana, 4 centimeter buu ka hooseysana, ka hooseynaya. Maxay isbedelaya haddaba xilliyada marka la joogo? 36 weeks marka la joogo, isagoo 2 centimeter u jiray, buu 40 weeks marka la gaarana 4 centimeter u jiraya, ilmaha hoos dadagaya, macna engagement baa dhacaya, ilmihii hoos buu dadagaya, halkii uu markii 2 centimeter ugu jiray uu aada ugu dhowaa, 4 centimeter buu kasoo hooseynaya markaa. maamada inta badan pH-keedu ku jiray aada buu u badan yahay, total body water-ka average-ku wuu biirayaa, inta marka hore ahaa uu ku badanaya, waa sababta inta badan miisaan uu kordho oo aada ugu naaxayaan. Maxaa rada maamada markii uurka hagaaday, average-ka inta badan waa 8.5 liter ayaa 8.5 liter ayaa biyaha jirka soo galay, markaa biyintaasay gaarayaan. Waa fitr waterka, ilmaha yar biyu gaar u wataa, aminity fruitka biyu gaar u wataa, balasantashiid waxaasoo dhan matenatashiid edemic bar maamada ku jira, waxaasoo dhan waxaa keenaya dhutale inay biyaha jirka ay bataan. Waa totalkii dhammaan waa isku daray, total body waterkii maamada weyn. Waxaa badan markaa hydration of the connective tissues, biyaha jirka ay qaadanayaan connective tissues ay qaadan bay aada badan, ta waxay keenaysa markaa iswelin connective tissueskana ku dhacaan barar inuu yimaado, bararkaasina hadhowtana muxuu ku keenaya in la yidhahdo waad bararatay, uur baad leedahay, barar badan baad leedahay, is ilaali la yidhahdo. Markaa jirka dhan baa bararaya maamada, markaa ilaa ciridka ilaa meel kastaa barareysa, markaa barar badan bay keenaysa. Waxaan ugaar hadaba si gaara u eegaynaa isbedelada ku dhacay xubnaha gaarka ay leedahay gabadhu, uteruska kow, makaanka ama ilmagalaanka ama minka namba suu yaqaano, isbedel baasna ku dhaca. Isbedelkaasna waxaa sababaya dheecaanada jirka la soo saarayo iyo ilmahan abuurkiisu abuurmayo ayaa keenaya markaa meesha ku abuurmayo. Inta hore uterusku waa solid organ, waa xubin adag weeyaan, waa thin wall, waa hollow organ, wuxuu qaadi karaa 15 ilaa 20 liters buu qaadi karaa, marka haddii dhiixta biyo lagu shubo ama wax lagu shubo waa 15 ilaa 20 liters buu qaadi karaa. At that time markay maamadu ay noqoto ura yeelato, waxaa badanaya production of oestrogen and progesterone. Oestrogen dheecaano u gaara waa female sex hormoneska ayaa la dhahdaa, oestrogen iyo progesterone waa laba dheecaano aada u muhiima oo sheegaya gabadha inay tahay fertile, gabadha ku jirta xilliyadii la dhalayay oo micnaha reproductive time-kii ku jirto, wax soo saarka ay samayn karto, ay ubad dhali karto, inta badan ka qayb qaadanaya ka mid yihiin. Haddii laga waayo meesha oestrogen progesterone la soo saari waayo, taa micnaha waxa weeyaan qofkan wuxuu gaaray xilligii qofkan dhalmadayska uu ahaan lahaa. That's why inta badan dheecaanadan ay ugu qayb qaadanayaan inay uteruska isbedel weyn ay ku sameeyaan, waxaana ka qayb qaataan process of uterine growth. Uteruska inuu biiro, uu weynaado, uu kor uu kor u kaco, uu aada u biiro, iyaga waxaa ka qayb qaadanaya, labadan dheecaanba ka qayb qaadanaya. After the 12 weeks of gestation, xilliga sidka markuu gaaro 12 weeks markuu gaaro, growthku inta badan wuu isbedelaya, wuxuu isku bedelayaa mechanical distension, mise mechanicala uu isku weynaayo oo makaanka magaleenka weynaado, minki weynaado, calooshii maamada ay sii weynaato, calool weyn ay yeelato oo laga dareemo markayna uur leedahay, markay gabadhi baa heer noocaas la gaaraa. Cervixku waxa weyaan waa minka afkiisa hore, minka afkiisa hore sida saahan, minku waa sida baaluunta oo kale ama biibiyada ama buufinta oo kale, buufinta meel baynu ka buufinaa, meelna wayna ka gurinaa, xarig baan ka xidhnaa,
halka laga xidhayo qaabka u xidhmayo oo kale ayay u xidhan tahay sarfigas, taas ay ka badan la dhadaa mise uu afka hore ee ninka uu leeyahay. Inta hore xilliyada ama pre-pregnant-ta sarfigasku waa fem, intayna gabadha ayna uur yeelan waa fem weeyaan, waa sida dhegta oo kale carjooda dhegta oo kale ayaa la dareemaya, aad bay adagtahay. At 4 weeks marka la gaaro waxaa dhacay biochemical changes baa dhacaya, dheecaana la soo saaraya, dheecaana la soo saaraya isbeddel bay ku keenayaan, wuxuu noqonayaa edematous, barar buu yeelanayaa, wuu bararayaa. Sidoo kale congested buu noqonayaa, dhiig badan baa soo noqonaya, congested with blood. Sababta keenaysa maxaa gadaal baynu ka sheegi doonaa, waayo ilmahani markuu biyro weynaado, caloosha ay weynaato, xididadii dhiigga kor u qaaday dhan baa waxa lagu sameynaya cadaadis baa ku dhacaya. Cadaadiskaas wuxuu keenay dhiig badan inuu gadaal soo noqdo, dhiigga gadaal soo noqonaya wuxuu ku ururaya intiisa u badan lugaha iyo uteruska intiisa hoose. Congestion-kaas inta badan wuxuu ku keenaya doonaa hadhow kale hypertrophy inuu ku dhaco, markaa cervical glands-ka oo kale inuu ku dhaco. Cervix-ku wuxuu ka qayb qaataa marka to maintain the pregnancy, in uurkii ilmihii uu ku safe-garoobo uu ku badbaado, uu uteruska dhexdiisa ama minka dhexdiisa ku badbaado ilaa xilliga laga dhalaya, marka ay maamadu ay dhalayso. Marka xilliga during the delivery-ga, markay maamadu sidkeeda dhamaysato ee ilmuhu u diyaar garoobo inuu dhasho, wuxuu ka qayb qaadanaya inuu softi noqdo, uu albaabka furmo, marka opening-ku ka qayb qaadanaya delivery-ga. Marka xubinta taranka ee dumarka inta badan vagina iyo perineum-ka, perineum-ka waxa weeyaan yadna perineum area-da waxa weeyaan udhaxaysa waxa udhaxaysa xubinta taranka iyo dabada inta udhaxaysa weeyo perineal area la odhanaya. Idrabtuga isbeddel baa ku imanaya, waxa imanaya xididada soo galaya aada u badan, vascularization-ka badan aada buu u badan yahay, vascular area aada buu u badan tahay, soft uu noqonaya, soft in the connective tissue, carjawda iyo waxay ka samaysnaya aada buu u jilciyaa xididadaas oo kale, smooth muscles-ka oo dhan gudigiisa uu isbedelaya, markaas sababta xumma dheecaanada la soo saarayo ayaa keenaya. Vaginal mucosa thickness waxa ku abuurmaya dhowto vaginal mucosa, waxa ku abuurmaya thickening buu noqonaya, wuu ballaarnay oo adkaanaya. Ruga waxa dhalaa samaysmay oo folds laalaabatooyin buu yeelanaya, laalaabatooyinkaas inta badan waxay dhowto la suuragelinayaan in ilmihii si fudud ku dhasho oo wax dhibaato aanay soo gaarin, meel madaxiisa iyo majiis markay soo dhaafayaan inay si fudud ay kusoo dhaafaan. waxa kaloo badan ee dheecaanada ay maamadu soo sii deynayso ee xubinta taranka imanaya, acidic environment baa meesha imanaysa, acid fara badan baa lasoo saaraya, acidaasina waxaa looga dan leeyahay si loo badbaadiyo markaa ilmihii oo bakteriyada eriyada tale lagu dilo si aan infection-ka kor ugu kicin magaranka u gelin markaa. Okay, overiga waxaa la yidhahdaa isna oo waxaansidihii isagu waxaantuu kaydiyaa xilliga gabadhu ay tahay ayna uurka lahayn, waxaan badan buu soo saarayaa, laakiin xilliga ay maamulu uurka yeelato uu joojinaya dhammaanba waxaantu soo saari dhan uu joojinaya. isaga iyo qayb lale corpus luteum-ka inta badan waxay inta badan soo saaraan dheecaan lale progesterone. progesterone-kun wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu ilmihii yaraa u maintain garoobo oo ilmihii yaraa koro oo uteruskii ku badbaado. waxaa kale ka qayb qaadanaya waxa uteruska wuxuu soo saaraa progesterone, overigan wuxuu soo saaraya progesterone. soo markaysaan progesterone-ku muhiim wuxuu ilmaha yar u yahay xilliyada uurka hooyada uu ku jiro, uu abuurmayo, uu gidaarka uu haysto, inta aana balaasantadu ayna abuurmin. balaasantadu waxa weeyaan madheerta ama ibid intayna abuurmin, waxaa sii maintain garanaya, waxaa le wuxuu ilmaha abuurkiisa u baahaya sii qabanaya dheecaanada lada dhaado progesterone. halkan fiiri 6 to 7 weeks marka la gaaro balaasantada abuurmaysa, balaasantaduna hadday abuuranto iyadaa samaynaysa progesterone looma baahno, markaa ofariga inuu soo saaro progesterone looma baahno, iyo estrogen uteruskana lagama baahno. shaqadii la qaban lahaa ayaa la wareegaya, laakiin inta 7 week ilaa 6 week wixii ka horeeya waxaa shaqaynaya oo ilmihii shaqadii soo sii qabanaya ofriga iyo uteruska baa dheecaan soo saaray, intaa wixii ka dambeeya balaasantada la wareegaya. Okay, maamada maxaa ku dhacaya breastiga ama naasaha waxaa ku dhacaya? waxaa ku dhacay production-ka la soo saaray oestrogen iyo progesterone, waxay sameynayaan wuxuu noqonayaa full, buu noqonayaa tender oo damqanaya in the early pregnancy-ga 2 bilood hore ilaa 3 bilood hore. waxaad dareemaysaa maamada inay culays bay ka dareemaysaa naasaha, waxay dareemaysaa inay ful ay yihiin dareemaysaa, waxay dareemaysaa damqasha, dareemaysaa ibta horeo kale inay damqanayso. sidoo kale waxaa biiraya oo badanaya, ma haddii uu sayskii uu biirayo maxaa la dhahdaa uu biiray prestiga sayskiisa uu biirayo, waxaa badanaya mammary glands-ka uu badanaya, alveoli-gaas uu badanaya, si caana loo sameeyo markaa, oo waxaa loo diyaargaloobaya breastfeeding-kii baa loo diyaargaloobaya. Okay, concept kaleeda meeshay jira, dumarka inta badan
waxay yidhaahdaan ilmahayga naas ma siin karo sababtoo ah naasaygu caano ma laha, way yar yihiin, intii loogu talagalay ma aha. Marka muhiimad waxa weeyaan size of the breast ma saameyn kuma laha, size-ka inta ay leegyihiin iyo faadka uu leeyahay naasu saameyn kuma yeelanayaan ilmahan caano la siiyo. Maamo kasta caana la sameynaya waxaa sameynaya mammary glands ka sameynaya, waxaa sameynaya maxaa la dhahay caanaha jirka laga saarayo. Marka inuu fat yeesho naasku, uu fat badan yeesho, saaskiisu weynaaday, kuma xidhna inuu caano badan yeelanayo, labay kaliya. Marka taasina waa muhiim kale ma aha. Mar haddii uterusku kala baxayo oo cadaadis badan ka imanayo, muruqyada jirka waxaa kumi cadaadis badan baa ku imanaya, cadaadiska faraha badan loo ku imanayo wuxuu keenaya marka inay jirka kala baxa. Marka kala baxaasna wuxuu keenaya inay lyman fara badan samaysmaan. Okay, wadnaha maamada waxaa ku abuurmay waxyaalaha iska bedelay waxaa kamid ah circulation ka badanaya, dhiiggii wadnuhu turay aad buu u badanyahay, garaaca wadnuhuna aad buu u badanaya, blood volume-kuna wuu badanaya. Waxaa kaloo yaraanaya blood pressure-kii hoos ku dhacaya. Consequence waxa weeye micnaha weeye wadnuhu aad buu garaacmaya, garaaca wadnuhu aad buu badanaya, dhiig badan baa la tuurayaa, circulation-ku wuu badan yahay, laakiin B B-ga loo noqonaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan waxaa jira waxa la dhahaa peripheral vascular resistance, dhiiggii marka la sii daayo ee jirkii dhiig wadnuhu sii daayo ma soo noqonayo, wadnihii kuma soo noqonayo. Venous return-ka yaraanaya, venous return-ka hadduu yaraadana hypotension baa ku dhacaysa. Sidoo kale waxaa compression ku dhacaya, cadaadis ku dhacaya maamada xididada loo yaqaan inferior vena cava, kii dhiigga qaybta hoose kasoo qaaday wadnaha keenayay, ba waxaa dhacaysa marka ilmihii caloosha ku jira inuu cadaadis ku keeno, dhiigna soo noqon maayo. Marka dhiiggaa soo noqon waaya wuxuu keenayaa marka in xididada dhiigga hoose ay dhiigga ka buuxsamo, sometimes ay dumarkay ka cawdaan xididada lugaha iyo boodada iyo tafaha marayaay inay duubmayaan oo dhiig fara badan kusoo duubmayo, inay sixrayaan oo kale, mabaasiir xagga dambas ka dhacda, lugaha bara inuu ku yimaado, waxaasoo dhan ku dhacaya. Unugyada dhiigga cas waxaa iska bedelaya, anemia maamada ku dhacaysa, dhiig laan baa imanaysa, hemoglobinta waa yaraanaysa, waxaasoo dhan waa yaraanaya. WBC-gu wuu badanayaa, RBC-sku inta badan isagu uu badanayaa, laakiin plasma volume-ka yaraanaya. Xinjirigu dhiigguna aada buu markaa u badan yahay, oo aada buu u badanayaa xinjirigu, waa sababta keentay inay riska ugu jiraan waxa la dhahda DVT ama DV thrombosis-ka maamada ay ku dhacdo iyo pulmonary embolism. Respiratory-ga system-kan baynu caawa ugu dambaysiin doonaa insha allah haddii la yidhahdo respiratory system-ka. Waxaa aada u badanaya marka baahida oksijiinta loo qabo, oksijiinta jirka galaysa marka maamud aada ugu baahan tahay, sababtoo ah waxaa degdeg noqonaya metabolic rate-kii oo tamarta la burburinayo, jirka laga burburinayo aada bay u badan tahay. Mass tissues-ka soo biirinaya aada bay u badan yihiin, sida uterus-ka iyo breast-ka aada bay u badan yihiin. Marka sidoo kale waxaa badanaya nasal congestion-ka, nasal congestion-ka macnaha dhiigga kusoo noqonaya aada buu badanaya. Sometimes maamooyinka waxay yeeshaan in goror uu ku dhaco kale ayaa markaa iman karta. Renal system-ka waxaa ku badanaysa maamada urinary frequency-ga, kaadi badan bay yeelanaysaa, sidoo kale increased incidence of UTI, waxaa ku badan karaa maxaa la dhahdaa UTI infection-ka aada ugu badan. Sababtu waxay tahay difaaci jirkeeda hoos u dhacay, difaaci jirka uu jira aada buu u badanyay laakiin active ma aha, waxuu difaaci karayna maaha. Kidney size-ku way badanayaan, kaliyaha sayskooda aada buu weynaanaya markaa, sababtoo ah dhiig fara badan baa soo noqonaya, blood volume fara badan baa soo noqonaya. Glomerular filtration rate buu badanayaa, kelidu safeynta ay safeynayso aada bay wax u safeynaysa markaa, creatinine-teed hoos u dhacaysaa, qashin badan soo hari maayo, uric acid waxa la dhahdo PUN dhiiggoodu hoos ba u dhacayaan. Macnaha aada bay kelidu kaadi badan u saaraysaa, dhiigga faraha badan la soo noqonaya wuxuu keenaya kaadi badan in la saarto, taasna markaa ku keenaysa markaa insha allah haddii la yidhahdo casharkiina cawalkaas aan dadku joojin doonaa, habeen dambe waxaan ka bilaabi doonaa insha allah halkaasaan ka bilaabi doonaa. Aada baad mahadsan tahay qayb ila fiirin maamadaasoo kale ood arkaysaan. Vernal height waxaa la yidhahdaa maamadu marka uurka ay leedahay caloosha inta ay soo baxday, bannaanka usoo baxday ama inta weak ay tahay waa laga qiyaas qaataa. Inta badan waxaa isticmaalaa dadka xanaanooyinka ama MCH-yada ka shaqeeya, waxaa isticmaalaa cabirkan, dadka inta badan harqaanlaha ama dawaarlo isticmaalaan, number uu leeyahay cabir uu leeyahay centimeters baa lagu cabiraa, 1 centimeter muxuu dhigmaa 1 week body waa markaa.